السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيارتا الشرفت له كحيران جانوكا بيدان ميديا كسو دوادا برامج كيني عافي مات كينا وطرقلني إن أن أغفى إذين بلشدين الصوماليات مانتا وحاين دول إستاقي دورنا لح الريموت أو بربورين كرا أما قبي هامبا نولشا بلا أدنكا ماشا كسالي كرا صابي كرانا ديمشو وعي الانتا يا اقون الانتا دادكو اي اوليهين حريركا كدحيو انتدا ايو عافيماتكا اوهو سي اوغيد انتا بادان وحادا خلاداد انعا انتدا اه ايو حبدقا مو داوا غارسين كرا عافيماتكا قفكا لانا اركو ان اي غاران هير اي كري وايان حالادا عافيمات دارو او نفتا غرافتا هدي اينو كوبيل ناونو قضبك وهرريو واكو كلاح تاقا اما ان قفك او اا وعبو بيو وليبا مركا جركيسا ايسا بيهاسي وباهنين خاصة حليادا قوبها سانتكي لبادوكون ايا سيديد دي وحا جيريوتي هويو افرتان سانة جر او لغرا عاي شان لتر او بيئه او اي لبسا او قدهو دي كعبتي حيلي اي ودي برامج اي كود ميزي ميزانك جركي دا جركي نو انتي سباداني وحا او ككو ونيهي بيو عبتانك بيهو وحا اي كمديهين وحيابها وفي عن عافيماتك قفك لكن لنعكالي وحا اي خبارو عافيماتك حقيجيان ان بيئات او بادان او وقت كوان كدهيسا لغو عبا اي هاليس جليان او اي بربوريان اسكو ديري تركا دابعيقا اح اي عصبادا اي معدان تكالا اي جيركا كجيرا ارنتاسي او مركيبا سابايا ان كاليوهو اي ابودي وايان ان دخصا اي اصاران بيها سايدكا اح ولايسكا باداني اي شقادا كاليوهو فولا يو يغا او دونا يو اني اسكا ساران داريراها زايدكا اح اي ادو إن أي كليهو خول قب أي نقدان سيدو كلا بيها أو سيان عادي أهين أو نخصا أه جركا وغبطا وحا أي يريان مادادا سوديوم أو ديجا كجرتا وحا أعني كيني كران حالادا عافيمات دارو أو آخيرا دمشا سببي كرا هدابه خبرادا عافيماتكو وحا أي كوتا لنيان إن قفكو بي عبو إساقا أو كتاح داريا إن وقت ير بيئات أبادان أو كو عبو iyo in xadiga biyaha jirkiisa galayo bato waayo waxa ay keeni karayaan biyaha laftooda sun inay isku bedelaan. Qodobka labaadna waxa uu ku saabsan yahay waa dhanka cuntada, hadii aynu kasoo gudubnay dhanki cabitaanka. Marar badan waxa aynu cunnaa cuntooyin aynan ogeyn khatarta caafimaad ee jirkeenu ay u keeni karayaan, waxaana ka mid ah baradhada oo muddo istoorka ama bakhaarka taalay, taasi oo yeelatay bara yar yar oo cagaaran ama cayaanku uu ku dhasho. Baradhadu marka ay sidani ay noqoto waxaa ku dhasho maada sun ah oo lagu magacaabo solanini. Tamaandhada ama yaanyada cagaarani waxaa marar badan ku dhasha noocyo sun ah, sidaasi awgeed waxaa tala caafimaad ah in aadan iibsanin ilaa ay noqoto yaanyadu mid bisil oo cagaaran ama asaan in ay noqoto. Ukuntu marka ay xumaato waxaa ku dhasha bakteeriya, inkasta oo aanay bakteeriyadani sideeda sun u ahayn, haddana marka ay dhiigga gasho waxa ay ku keeni kartaa khatar caafimaad oo sababi kara dhimasho. Hilibka oo aan si fiican loo karin, gaar ahaan hilibka shilista ah ama buuran, ayaa dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan inuu keeni karo khatar ah inay ka dhashaan isku dhisiyo organic ah oo lagu magacaabo doxinis, laguna tilmaamo sunta kiimikada ka samaysanta inta ila ay hadda taariikhdu aadamaha og yahay tan ugu khatarsan ee sida ugu daran waxyeeleysa caafimaadka qofka. Khubaradu caafimaadku waxa ay ku tirinayaan in laga fogaado cunista cuntooyinka hiddasidahooda wax laga bedelay ama sunta cayayaanka lagu buufiyo. Sidoo kale waxaa khatar caafimaad leh oo ay tahay in laga fogaado cunnooyin kascadaysan oo leh maadooyinka midabaynta loo isticmaalo
iyo maadooyinka lagu talagalay ilaalinta cuntada. Qodobka saddexaad waa sigaar cabista. Sigaarku waxa uu ugu horreeya waxyaabaha dhakhaatiirtu aaminsan yihiin in aadamaha ay u keeni karto geeri. Dhibaatooyinka caafimaad ee uu leeyahay waa kuwa aan la soo koobi karin. Cilmi baaris cusub ayaa iyaduna mar kale waxa ay sii caddaysay in sigaarka ay ka khatar badan tahay sidii hore. Tirakoobyada qaarna waxa ay muujinayaan in dalka Mareykanka oo keliya ay sanad kasta sigaar cabistu u dhintaan dad tiradoodu ka badan tahay 480,000 oo ruux. Erik oo ka mid ah khubarada cilmi baaristan sameeyey ayaa wakaaladda wararka ay Reuters u sheegay in ilaa iyo hadda la og yahay ay jiraan 21 cudur oo dhammaantoodba xiriir toos ah la leh sigaar cabista. Waxaa ka mid ah cudurka macaanka iyo 12 nooc oo ka mid ah cudurka kansarka. Cilmi baarayaashu waxa ay saadaalinayaan in dadka sigaarka caba ay dhimashadu kaga badan yihiin kuwa aan cabin sigaarka. Laakiin bishaarada ay sheegeen ayaa waxaa ka mid ah in qofka marka uu iska daayo sigaar cabista ay khatartaasi sii yaraanayso ayna sii baaba'ayso maalinba maalinka ka dambeeyo. Qodobka kale ee geli doona ayaa waxaa ka mid ah ay qodobkeena afraad waa maadooyinka la isku qurxiyo ama ay dumarku adeegsadaan inta badan ama la isku nadiifiyo. In lagu kala tago isticmaalka maalinlaha ah ee kiimikada iyo maadooyinka la isku nadiifiyo ama la isku qurxiyo, waxyaabaha jirka lagu nadiifiyo, kiimikada duxda siiso jirka, waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyo, cadarada, hawada lagu udgooniyo sida air fresh iyo wixii lamid ah, waxa ay saameyn ku yeeshaan caafimaadkeena, sababtuna waa raadadka kiimikada ay ka tagto. Daraasad lagu baaray sababaha loo tiirin karo kor u kaca weyn ee ku yimid dadka uu ku dhaco cudurka kansarka noocyadiisa naaska iyo qanjirka dhalmada ee ragga iyo sidoo kale khalkhal ku yimaado caadada dumarka oo aad u badanaya ayaa daafurtay in kiimikada iyo walxaha kale ee loo isticmaalo nadaafadda iyo qurxinta iyo daryeelka jirka ay ka mid yihiin waxyaalaha sababi kara cudurkan. Sababta ugu weyn waa maadooyinka oo uu ku yimaado isbeddel ku keeno hormoonada. Qaybta kale ee gelina ayaa waxaa iyadana weeye cidiyaha dhaadheer. Cidiyuhu caadi ahaan waa muraayada laga deehan kara caafimaadka qofka. In nadaafadooda la ilaaliyana waxa ay ka mid tahay waxyaabaha lagu xakameyn karo fayraska cudurrada. Xitaa iyada oo nadaafada caadiya la ilaalinaya ayaa haddana weli waxa ay khubaradu caafimaadku aaminsan yihiin in haddii ay dheer yihiin ay sabab u noqon karaan geeri, waayo waxa ay hooy iyo gabaad u yihiin bakteeriyada. Dawadayaal, waxaan filayaa in aad ka bogateen barnaamijkaas asaga ah ee kaga hadlaynay arrimo badan oo ku saabsan caafimaadka jirkeenna. Waxa aana rajaynayaa in aad si toos ah aad u qaadan doontaan haddii eebbe idmo.